Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Conversation about boy and girl. B. I heard that you have agreed your parents to the proposal they have forwarded you. What is that issue that you are too glad to say? It is the establishment of our future house. You are a man dancing alone and beating a drum at the river bank. Our two elders came together and they agreed that they would give me you. Furthermore, I have spent millions of dollars as a dowry, so you have no option to refuse my wedding. G. I have an option to refuse your wedding, and bear in mind that it is left last night I to be your boss. Prepared by Teacher Hilkan Abdi Adan. Okay. Conversation about boy and girl. I heard that you have agreed your parents to the proposal they have forwarded you. What is that issue that you are too glad to say? It is the establishment of our future house. You are a man dancing alone and beating a drum at the river bank. Our two elders came together and they agreed that they would give me they will give me you. Furthermore, I have spent millions of dollars as a dowry, so you have no option to refuse my wedding. I have an option to refuse your wedding, and bear in mind that it is left last night I to be your boss. Okay. casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay conversation waa wada sheekaysi about ku saabsan boy and girl, wiil iyo gabar. bida waxay u taagan tahay boy ba u taagan tahay. wiilkii wuxuu yidhi I heard that aniga waxaan maqlay that taasoo you have agreed inaad ugu raacday your parents waalidiintaada to the proposal soo jeedinta they have forwarded you ay ku soo bandhigeen. Forwarded waa soo bandhigid way markaa. G. gabadhii waxay tiraahday what is that issue? waa maxay arrintaas? What is that issue? waa maxay arrintaas? That you are too glad. That taasoo you are adiga too glad aad ugu faraxsantahay to say inaad dhahdo. It is waxay tahay the establishment as-aaska of our future house. gurigeena mustaqbaleed as-aaskiisa waaye. It is waxay tahay the establishment as-aaska of our future house. gurigeena mustaqbaleed waaye. G. gabadhii waxay tidhi you are waxaa tahay adiga amaan nin ayaa tahay dancing ciyaarayo alone keligiis nin keligiis ciyaarayo ayaa tahay an iyo beating garaacayo a drum gurbaan at the river bank webiga jinkiisa ayaa gurbaan aad ka garacsanayso aad ka garaacaysaa. B. wiilkii wuxuu yidhi our two elders labadeena oday came together way isku wada imaadeen an iyo they agreed waxay isku raaceen that taasoo they will give me you inay iska keensiyaan. Furthermore kasii dheer mise inka badan I have spent waxaan qarash gareeyay million of dollars kumanaan dollar ah ama milyan dollar ah as a dowry mehir ahaan. So sidaas daraadeeda you have no option akhtiyaar ma lihid to refuse my wedding. arooska inaad dirto akhtiyaar uma lihid. I have an option akhtiyaar waan leeyahay to refuse inaan dido your wedding arooskaaga. And bear in mind xasuusnaaw I have an option to refuse. I have one leeyahay an option akhtiyaar waan leeyahay to refuse inaan dido your wedding arooskaaga. And bear in mind taas xasuusnaaw that taasoo it is left last night hale tagto waaye I to be inaan noqdo your boss lamaanahaada. Conversation wada sheekaysi about ku saabsan boy and girl, wiil iyo gabar. I heard that waxaan maqlay you have agreed inaad ku raacday your parents waalidiintaada to the proposal soo jeedinta they forwarded you ay ku soo bandhigeen. What is that issue? waa maxay arrintaas? You are too glad to say aad ugu faraxsan tahay. It is waxay tahay the establishment as-aaska of our future house. gurigeena mustaqbaleed waaye.